السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الليال لما انت كسو دوادة بدبادة شنال سؤال بهل كا إيمان كرت ولا الليال سؤال شاس وحي لا دهي أنا قوبي سنية أما الدبالانية أما ويسي سنية أوكالي أيا دكت بيه إيقا قلين سيدا وقصو صاري كرا بيه هاس دكت إيدا ولا الليال هورت مركو روحا أوقاتان حمنهان إلهي نسيي عجيب وي مد والبو وحقوني إلهي قطل قلين قبطان وبرنامج صوص عضا فايدوين كدقاه كوليهين اندها كوليهين يسميس كوضا إن شاء الله تعالى لكن سؤالها جوابته هو حويه دور قضب قضب بلاس وهو هذا يكسن كرتيد بيها هنا دقها هذا كسو سارتيد مركات قوبي سني سيد أما الدبالين سيد بيه كاقلي سيفو دو قصو سار لاتك قاركود وحاجرة إلهي وسهلو يا إسلامر كايقو يسوان غضان اسكسو بحان كانوغو هرهي وحويه ولا الليال وحاد رحضا دكت ماشي ده هوسي ألا اللادة اي برور تيرتا سيداس هوس ugu ruux adoo xog u adeegsanayn madaxana hoos u soo raarinaya gaar ahaan dhinaca garbaha waxa kala sameyn karta madaxa dhaqdhaqaajin karta labada dhinac saasa u rogaysa si biyo u soo baxaan ama waxa sameyn karta gacantaada adeegsanaysa adoo madaxa sida dhinacna ugu foorinayo dhagti biyo ka galeen dhinaca gacanta xijisinaya kadibna gacanta ku dhaqdhaqaajisid hore iyo gadaalna u dhaqdhaqaajinaya biyo waa soo baxaya dibadeena soo aadaya laakiin waxa iska ilaalisa si degdeg ah u isticmaali taas sababta dhagtaadeen dhibaato soo gaarta laga yaabo markaas waxa kala sameyn karta biyahaas oo iskaga soo saari karta oo dhagtaada uga soo celin karta afkaada inaad dhaqdhaqaajiso kale adoo iska dhigay inaad wax cunaysid oo kale oo raamsanaya ama haamansanayo kala afka kala qabanaya ama wax yaraad calalin karta sida xanjada iyo wax la midka waxay ka taageerayaan arrimahaas in biyuhu dibadda soo baxaan oo dhagtaada ka soo wada dhamaadaan arrimahaas aad u adeegsan karta marka biyuhu ka galaan dhagaha sida uga soo saari lahayd marka qubaysanaysid ama dabaalanaysid dhagta biyuhu gali karaan marka qaabkaas u isticmaal soo saarista biyaha aad dhagaha ka soo saaraysid sababtoo ah caafimaadkaada maqalka ayay wax yeeli karaan haddii biyaha ay ku daahaan meesha aad baad u mahadsantihiin dhegeysigeena wacan iyo sabirkiina qiimaha badan jazaakum ullahu khayran wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu